بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين waxaanu meeshan ka bilaabaynaa darsigeennii lixaad ee kitaabkeennii caqiidatul cawaam darsigeennu caaw wuxuu ka hadli doonaa ummahaatul mu'miniin ama zawjaatu nabiyina muxammadin sala allahu calayhi wasalam zawjaadka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam gaar ahaan qaybtii nabigu ka wafaaday ama ka geeriyooday ayuu kitaabku ka sheekay doonaa kitaabkan 6 dersi 5 dersi oo kamida baan hore u soo qaadanay wuxuu kamid yahay kutubihii yaryarka ahaa oo caqiidada iyo siirada isku jira ka hadlayay oo hore ugu soo dhex jirnay waa kitaabkii 9aad 8 baa hore noogu soo dhamaatay gaar ahaan kitaabkan qaybaha aan ka soo hadalna waxa kamid ahaa oo hore uga soo sheekaynay duruustooda bisinka iyo xamdiga fadliga ay leeyihiin nabigoo lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisa iyo asxaabtiisa wanaaga ay leedahay ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa oo la barto lagu tilmaami karo iyo kuwa ka mustaxiilka iyo tilmaanta u bannaanba waxaan sidaas oo kale ka soo hadalnay alwaajibu lirusul tilmaamaha rususha ilaahay u waajibay iyo kuwa u bannaan iyo tilmaamaha mustaxiilka ka aba waxaan sidaas oo kale hore uga soo hadalnay alkalaamu cala almalaa'ika malaa'igta ilaahay oo in tafsiil loo barto hal ay waajib tahay magacyadooda iyo rususha qur-aanka lagu sheegay magacyadooda kutubihii ilaahay soo dejiyey caqaa'idka qaybta samciyaadka la yidhaahdo waxaan sidaas oo kale ka soo hadalnay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam abtirkiisii calayhi salaatu wasalaam xagga aabbaha iyo xagga hooyada leanna waxaan soo ogaanay nabigeenna abtirkiisa calayhi salaatu wasalaam muxamed ibnu cabdillaahi ibni cabdilmuطalib ibni haashim ibni cabdimanaaf ibni qusayi ibni kilaab ibni murah ibni kacbin ibni lu'ayin ibni qaalibin ibni fihrin ibni malik ibni nadri ibni kinaanata ibni khusaymata ibni mudrikata ibni ilyaasa ibni mudara ibni nizaari ibni macaddi ibni cadnaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam 20 oday oo nabigeennu ku abtirsaday sala allahu calayhi wasalam xagga nabigeenna abtirka hooyadiina waan soo ogaano nabigeenna hooyadiis aamina la yidhaahdaa aamina aabaheedna wahab baa la yidhaah aamina bintu wahab baa nabiga dhashay bini cabdimanaaf bini zuhra ibni kilaabkaabay iskaga soo dhacaan abtirka nabiga hooyadii iyo aabbihii markii loo abtiriyo waxaan kaloo soo ogaanay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam murdicaadkii nuujiyey hooyooyinkii nabiga nuujiyey sida thuwaybatul aslamiya nabiga hooyadiisoo nuujiday aamina gabar kaloo soo dhaqaalaydoo nuujidoo la yidhaha xaliima sacdiya iyo qaybo kaleetaba waxaan soo ogaanay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam meeshuu ku dhashay dikru mawlidi nabiyi wa wafaatih nabigu meeshuu ku dhashay iyo meeshuu ku geeriyooday maka iyo madiina waxaan kaloo soo ogaanay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam rasuul markii laga dhigay oo loo waxyooday cumrigiisu intuu ahaa 40 sano inuu marayay iyo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday cumrigiisu intuu ahaaba waa soo ogaanay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale waxaan soo barannay owlaadiisii sala allahu calayhi wasalam iyo hooyadood ummuna khadiija iyadana waan ka soo hadalnay idan marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam intaa mar haddii aan soo barannay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam owlaadiisa waxaan soo ogaanay in ay ahaayeen carruurta nabi moxamed calayhi salaatu wasalaam 7 carruur ah 7daasu 4 gabdhay ahaayeen 3na waa wiilal 6 carruurtaa waxaa u dhalay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam khadiijatul kubraa khadiija bintu khuwaylid awalu zawjatin zawajahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam gabadhii ugu horraydoo nabigeenu guursaday
لحبي دشي قديجة رضي الله عنها هل عرورنا نبي إبراهيم بالليرا وحاود لي قبر ليرا هدو مارية القبدية والنبي أنه عليه الصلاة والسلام سرية أو كقبويا نبي أن مرك عليه الصلاة والسلام adduunka intuu ku noolay bay carruurtiisii toddobada ahaa ay geeriyoodeen ilaa faadima ma ahani laakiin nabigeenna markuu geeriyoonayo waxaa u nooleed faadima bintu rasuulillaah sida horeba aan u soo qaadannay faadima bintu rasuulillaahina nabiga waxay adduunyada uga dambayday calayhi salaatu wassalaam 6 bilood oo kale ah baa la yidhaahdaa waxaan kaloo soo ogaanay nabigeenna calayhi salaatu wassalaam carruurtiisii maalihii ay ku dhinteen iyo waqtiyadii ay dhinteen ayadana waan soo barannay leanna nabigeenna calayhi salaatu wasalaam carruurtiisa waxaan soo sheegnay mathalanba wiilka nabiga oo dhaloo la yidhaahdo qaasim oo ilmaha nabiga ugu weynaa iyo cabdullaahi labadooduba qaasim iyo cabdullaahiba makay ku geeriyoodeen makadayna ku dhasheen amaa ibraahim asagu waxa weeye madiina ayuu ku dhashay madiinowna ku geeriyooday isagoo yar wiil weynaada kuma jiro qangaar noqday wiilasha nabiga calayhi salaatu wasalaam laakiin gabdhaha waa soo ogaanay gabar walba saxaabigii guursaday iyo waqtigay geeriyootay masalan ba faadima oo kale waan ka soo taariikhaynay faadima bintu rasuulillah sayidina cali baa guursaday gabadha la yidhaahdo zaynaba saxaabi la yidhaahdo abulcaas ibnu rabiic saxaabi magaciisa la yidhaha baa guursaday gabadha la yidhaahdo ruqaya iyo umu kalhuum labadoodaas sayidina cuthmaan ibni cafaan baa guursaday marka faadima bintu rasuulillaahi baa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nolol uga dambaysay kuwa kaleetoo dhan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam intuu noolay bay geeriyoodeen carruurta kaleeto faadima bintu rasuulillaahi owlaaddii ay sii dhashay baan ka sheekaynay nafteedu owlaad bay sii dhashay nabigana ayadaa ka dambaysay baan dhahnay 6 bilood in adduunyada uga dambaysay habeen talaadaa bay geeriyood faadima nafteedu ay geeriyootay oo bisha ramadaan ay marayso waxa weeye 3 ay marayso weeyaan hijraduna ay marayso 11 waxaa lagu duugay habeen madow baa la duugay magaalada madiino nafteeda ayaana lagu aasay baa la yidhaahdaa faadima bintu rasuulillaahi waxaa la yidhi markii ay geeriyootay faadima bintu rasuulillaah markii ay geeriyootay baa la yidhi waxa weeye meydkeeda waxaa soo qaaday dhowr saxaabi baa hore u soo qaaday baa la yidhi ayaa naxashkeeda meydka soo qaaday waxaa soo qaaday markay geeriyootay janaasadeedii oo qabriga u xambaaray saxaabigii qabay sayidina cali labadii wiilay dhashay xasan iyo xuseen iyo saxaabi kaleoo la yidhaahdo abudharru alkafaari 4taas baa soo qaaday waxaa la yidhi qabrigii korkiisa markay sidaa ula dul istaageen ayuu la hadlay qabrigiibuu la hadlay baa la yidhi qabrigiibuu la hadlay saxaabiga la yidhaahdo abudhar markaasuu wuxuu ku yidhi yaa qabru atadrii man ilatii ji'naa bihaa ilayka qabriyow ma garanaysaa gabadhaan kula nimid haadihi faadimatu zahraa bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waa faadima oo nabi moxamed dhalay calayhi salaatu wasalaam wa zawjatu alcaliyi almurtadaa waa sayidina cali zawjadiisii wa umu lxasan waalxuseen buu yidhi intaasi ka soo jeeda xasan iyo xuseen oo nabi moxamed jeclay bay hooye u tahay suubanihii ilaahay baa dhalay nabi moxamed baa dhalay oo ilaahay doortay oo cad ka soo go'ay nabigu faadimatun bidcatun minii buu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa gabal iga midahuu leeyahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam gabadhaas nabigu aad u jeclaa gabadhaasu sidaas weeye buu yidhi qabriyow sayidina cali baana qabay ogow qabrigii dhexdiisa biqudrati aljabbaar hadal baa laga dhex maqlaa la yidhi odhanaya maa ana mawdicu xasabin wa nasabin wa inamaa ana mawdicu alcamali asaalix falaa yanjuu minii ilaa man kahura khayruh wa salima qalbuh wa khallasa camalah anugu waxaan ma ihi horta meel qofka uu yidhaahdo reer hebel iyo reer fulaan buu qofkaanu ahay sidaa loogu ikraamo oo abtiriska la yidhaha qofkaasu hebelow ku abtirsaday hala nabadgeliyo anigu ma ihi anigu waxaan ahay qof meesha mawdiculcamal baan ahay
qofku markuu yimaado meesha camal wanaagsan haddii hore uu soo samaystay oo ku badbaadayo ayaan ahaa buu yidhi qabrigii halkaa baa ka dhex yeertay hadalkaas baa ka dhex yeeri aniga qofaan khayr badan la imaan iga badbaadin maayo qofaan qalbigiisu nabadgelin iga badbaadi maayo qofaan camalkiisu hagaagin iga badbaadi maayo marka qabrigii biqudratil jabbaar hadalkaasaa laga dhex maqla baa layidhi hadalkaas ayaa qabrigii dhexdiisa ka yeeray weeyaan gabadhaa marka waxa weeye faadima bintu rasuulillaahi la yidhaahdo faadima bintu rasuulillaah sidaas baa lagu macnaha tilmaama hadda faadima waxa weeye faadima waxaa loogu bixiye baa la yidhi oo magacaan faadima la yidhaha loogu magacaabay lianna allaha tacaalaa fadamahaa wa duriyataha can innaari baa layidhi ayadiiyo carruurteedaba ilaahay baa naar ka gooyey ama waxaa faadima loogu magacaabay dumarkii zebankeeda jooga oo dhan bay ka sharaf badneed hadde nabiguna awlaaddiisa ahalkiisa gabadhu ugu jecel yaha bay ahayd nabigu markuu safar u baxayo calayhi salaatu wasalaam yakuunu aakhiru cahdihi bihaa gabadhaanuu maca salaamay jira calayhi salaatu wasalaam marka uu safarka nabigu ka yimaadna marka ugu horaydaba iyadu usoo geli jirow nabigeennu u imaan jira baa layidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh marka faadima bintu rasuulillaahi sidaas baa fadligeeda looga sheekeeyey oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qiimaha ay ku leedahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam agtiisa ay ku leedahay aad buu u badan yahy gabadhaa waxa weeye fadaa'isheeda laga sheekeeya waxaa ka mid a nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuuba hadda ku magacaabay sayidata nisaa'i ahliljanna ayuuba nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay sayidatu nisaa'i ahliljanna ayuu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam ouba ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam maxaa ilaha waxaa la yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waktigii ou xanuunsanaa oo jiranayd nabigu faadima u timid iyadoo soconayda socodkeedu socodka nabigu shabaha baa la yidhi markaasuu nabigu wuxuu yidhi marxaban bibnatii waan soo dhowaynayaa gabadhayda midigtiisa ama bidixdiisuu fariisiyey hadal buu hoos ugu sheegay waa oyday haddana hadal kalow u sheegay waa qososhay ummuna caaisha waxay ku tiri maxaa kaa ooyiyey markaas bay ii sheeg arrintaa markaa bay tihi sirta nabi moxamed ma faafinayo calayhi salaatu wasalaam nabigu markuu wafaaday calayhi salaatu wasalaam ayay su-aashii ummuna caaisho weydiiday ii sheeg nabiga arrintii maalinkii hoos uu kuugu sheegay oo marna qososhay marna aada oyday markaasi waxay tihi nabigu wuxuu ugu yidhi calayhi salaatu wasalaam malakul jibriil qur'aanka sanadkiiba hal mar buu iisoo bandhigi jiray wa innahu caaradahu bi fi lcaami maratayni walaa uraanii ilaa qad xabara ajali wa innaki awalu ahlii luxuuqan bi wa nicma asalafu ana laki fabakaytu lidalik waxay tidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam malakul jibriil qur'aanka sanadkiiba mar buu iisoo bandhiga laakiin sanadkaa 2 mar uu iisoo bandhigay taana waxay macnaheedu tahay ajashaydii in ay soo dhowaatay ayaan u dareema hur nabigu calayhi salaatu wasalaam aduguna waxaa tahay ahalkayga midka ugu horreeyo aniga iga daba iman doona laakiin anaa kaasii horreeya macnaha nabigu inuu ajashiisii dhowaatay oo dhimanayo calayhi salaatu wasalaam u sheegay markaasaan ooye bay tiri haddana hadal kaleu iga farxiyo wuxuu yidhi alaa tardayna an takunii sayidata nisaa'i almu'miniin aw sayidata nisaa'i haadihi alummati fadaxigtu lidalik miyaadan raadi ku ahayn inaad noqoto mu'miniintoo dhan sayidadoodii ama ummatulmuxamadiya dumarkoodoo dhan ama mu'miniintoo dhan dumarkooda sayid inaad u noqoto oo adigu ugu darajo koraydo waa loo bishaareeyey markaas baan qoslay boo aadaan u farxa bay tiri nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa gabadhii markii ay dhaheen qolada la yidhaahdo reer banu haashim macnaha waxa markii ay ka damceen baa markay ay macnaha damceen baa la yidhi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam idan uga dalbeen gabar inay sayid cali ay siiyaan abujahal oo dhalay oo saxaabiyada oo juwayriye la yidhaahdo oo nabiga la mubaayacootay damceen in sayid cali lagu xiro nabigaa la weydiiyey nabigu markaasu wuxuu yidhi falaa aadanu lahum uma laa aadanu lahum uma laa aadanu lahum
إلا أن يحب ابن أبي طالب أن يضلق ابنتي وينكح ابنتهم فإنما ابنتي بضعة مني يريبني ما رابها ويؤذيني ما آذاها. nabigu calayhi salaatu wasalaam waa diiday gabadha in la siiyo sayidina cali isagoo faadimo qaba ilaa nabigu uu ka yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam gabadhayda wixii dhibaya anna waa ay dhibayaan ilaa nabigu uu ka yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam gabadhayda in layga fidneeya baan kohanaya ilaa uu nabigu ka yidhaahdo wallaahi laa tajtamicu bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa bintu caduwillaahi cinda rajulin waaxidin abada rasuulka ilaahay iyo cadowga ilaahay gabadhiisa hal guri layskugu keeni maayo cadowga ilaahay baa gabadhaas dhalay gabadhu waa saxaabiyad laakiin ninka dhalay nin lay maqashii kara ma aha waa fircawnu haadihi lumma abujahl nabigeena calayhi salaatu wasalaam siduu u dhibaateeyey lama xisaabin karo fircawnu haadihi lumma ba loo yaqaana abujahl ummadda nabi moxamed fircoonkeediyaaba la yidhaahdaa gabar ninkaa ka soo jeeda iyo khayru khalqillaahi gabar ka soo jeeda hal nin loo wada guuri maayo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam faadima bintu rasuulillaahi marka sidaas bay ahayd gabar aad u fadli badan oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam aad uu macnaha waxa weeye u jeclaabay ahayd gabadhaa waxaa la yidhaahdo faadima bintu rasuulillaahi la yidhaahdo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam gabadha sidaa u fadliga badan oo nabi moxamed sidaa u jeclaa oo nabi moxamed ku tilmaamay in ay tahay dumarka nisaa'ul caalamiin oo dhan sayidkoodii nabi moxamed markii uu sayidina cali u guri geynayey jahaza rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam faadimata fii khamiilin wa qirbatin wa wisaadatin xashwuhaa idkharun rawaahu nisaa'i nas'alu allaha atawfiiq sayidina cali baa wuxuu leeyahay faadima nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu macnaha waxa weeye sayidina cali u guri geeyey oo ku ambabixiyey katiifad ay gogladaan macnaha shay ay gogladaan ama mara ay howdaan weeyaan waa mara ay howdaan baa la yidhaahdaa kullu thawbin lahu qumalun mara ay howdaan iyo sibraar ay biyo ku shubtaan iyo barkin oo cubka ku jiraahi ou yahay geedka idqarka la yidhaahdo marka fiiri macnaha waxa weeye shaygaa yarka ah adduunyaba lama hayaba nabigeenni calayhi salaatu wasalaam gabadhii ou dhalay gabdhahana ugu khayrka badneed arooskoodii baa nuucaa noqday waa faadimatu sayidatu nisaa'i alcaalamiin hal bustay isku duuduubaan ama mara ay hudaan barkin ay madaxa saartaan iyo weel ay biyo ku shubtaan fa ayna haadaa mima yasnacuhu almuslimuuna al'aan hadda waxa muslimiintu samaynayaan iyo arooskaa isku fiiri min altarafuh watawsicati fi ljihaazi ilaa xaddin yu'addi ila alkharaab maanta macnaha heerka la gaaray waa dadka bulshada shay qarribaya ayaa lagu dhaqmaya nas'alu allaha asalaamata ilaahay baan nabadgeliyo in uu fitanta noocaasa naga nabadgeliyo ilaahay baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala nabigeenna marka calayhi salaatu wasalaam sidaasuu macnaha waxa weeye ku ambabixiye baa la yidhaahdaa gabadhaa marka sida aan uga taariikhaynay faadima bintu rasuulillaahi nabigeenna waxaa u dhashay calayhi salaatu wasalaam gabadha la yidhaahdo khadiija radia allahu canha hadda khadiija waa gabadhii ugu horraydoo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam guursado khadiija bintu khuwaylid baa la yidhaah waa zawjaadka nabiga gabadhii ugu horrayday nabigu calayhi salaatu wasalaam 25 sano sida loo badan yahay isagoo jira ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam guursaday ayaduna 40 sano ay marayso oo markaa ka hore ay u soo guursatay baa la yidhaahdaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ummunaa khadiija radiyallahu canhaa markuu guursanayey gabar hadda waxay ahayd aad u cajiib badan bay ahayd gabdhaha quraysheed oo dhan gabadha laga xushay bay ahayd qofka wanaagsan qof wanaagsan buu ilaahay u dooraa maadaama ay gabar wanaagsan ahayd nabi moxamed oo khayru khalqillaahi buu ilaahay u dooray sala allahu calayhi wasalam waxay ahayd imra'atan xaasimatan jalda gabar qawiyad ahoo shariif ah sharaf badan oo ilaahay karaameeyey
أوسط قريش نسبا وأعظمهم شرفا وأكثرهم مالا وكل قومها كان حريصا على نكاحها لو قدر على ذلك قد ضربوها وبدلوا لها الأموال gabadhan quraysh oo dhan baa u tartantay baa la yidhi kulligood baa tartan u soo galay ayaga dhan baa mid walba xoololaba wuxuu isku dayay inuu guursado hadduu arrintaa awoodi lahaa xoolo badan oo ku bixiyo wax walba uu sameeyo laakiin nabi moxamed oonba calayhi salaatu wasalaam ilaahay u qoray nabiga hortii calayhi salaatu wasalaam way soo guursatay ilaa 2 nin baa la yidhaahdaa carruur bay soo dhashay ummuna khadiija 40 sana cumrigeedu maraya nabigu markuu guursaday markaa ka hor horay u soo guursatay 2 canug bay soo dhashay ama ka badanna waa la yiraahdaa 2 nin bay hore u soo guursatay nabi maxamed ba calayhi salaatu wasalaam ilaahay u qadaray in uu guursado sallallahu alayhi wasallam nabiga guurkiisa ayadaa dalbata baa la yiraahdaa qof bay xataa u dirtay waatan la yiraahdo nabigu markuu xoolihii calayhi salaatu wasalaam maysara ay ku darto wadanka shaam ganacsigii inta macnaha waxa weeye nabigu oo baxay oo xoolihii soo iibiyay ribx badan la helay aad ay amaanadiisa iyo arintiisa iyo qisooyinkii dhacay la yaabtay guur bay ka dalabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa gabadhaas ummuna khadiija la yiraahdo zawjadii ugu horeyday bay ahayd zawjaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa la yiraahdaa zawjaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam khadiija iyo caaisha ugu fadli badan laakiin labadooda midda fadliga badan ayaa la isku khilaafaa oo culimada qaarna ay khadiija fadli badan bay dhahaan qaarna caaisha fadli badan bay leeyihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam fadliga khadiijo iyo sida rasuulku u jeclaa xataa caaisha ka masayrtay la culimada qaar ba waxay leeyihiin khadiija fadli badan may caaisha fadli badan marka aad buu nabigu u jeclaa caaisha xataa ka masayrtay maalin bay nabigeena calayhi salaatu wasalaam caaisha waxay ku tiri sida uu u sheegayo wanaageeda qad razaqaka allaahu khayran min khadiijata qof ka fiican khadiijo ilaahay kugu irsaaqay shay ka fiican buu ilaahay ku siiyey qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa wallaahi maa razaqaniya allaahu khayran minha aamanat bii xiina kadabaniya annaasu wa acdatnii maalahaa xiina xaramaniya annaasu wa rusiqat minha alwalad wa rusiqtu minha alwalad wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qof ka fiican ilaahay uguma irsaaqin ama wax ka khayr badan gabadhaasu wanaagga agtayda ay ku leedahay qoomkaygii oo dhan markay dadkii oo dhan i beeniyeen ayadaa kow i rumayd uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii rasuul ilaahay iga dhigay dadku markay xoolahoodii ii diideen xoolaheedii bay haddana igu garab istaagtay owlaadu ilaahay iga siiyey ummuna caaisha radiallahu canha hadda waxa weeye imaam la yiraahdo Abu Bakr al-Imam al-Mujtahid Daawud baa la su'aalay aqadiijatu afdal am Aisha markaasuu yiri Aishatu aqra'aha an-nabiy nabiga salaam ku soo aqriyay Jibriil xaqiisa ka timid min qibali nafsihi oo nabiga salaamtii soo gaarsiiyay Aisha wa qadiijatu aqra'aha Jibriil as-salaama min rabbiha ala lisani Muhammad laakiin qadiijo salaamtii waxaa ku akhriyey jibriil salaamtii ilaahay u soo dhiibay nabigaana calayhi salaatu wasalaam lisaankiisa lagula akhriyey fahiya afdaluhunna faqiila lahu faman afdalu qadiijatu marka haddii qadiijo iyaga dhan ay fadli badan tahay qadiijo iyo faadimana yaa fadli badan markaasuu wuxuu yidhi nabigu asagaa yidhi calayhi salaatu wasalaam faadimatun bidcatun mini faadima waa qayb iga mid ah falaa usaawii bibidcati rasuuli illaahi axadan cad nabi moxamed jirkiisa ka soo go-ay qof anigu la simin maayo nabigu agtooda aad buu ugu weynaa calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi caaisha ayaa maalin waxay u faantay waa la kaftamaye faadima waxay tidhi aniga ayaa hooyada ka khayr badan faadimay maxaa yeelay rasuulku calayhi salaatu wasalaam hooyadaa khadiija iyadoo hayiba ahoo garoobahu guursaday wa tasawajanii wa ana bikrun aniguna anigoo gabarahon weli soo guursanin ayuu i guursaday markaasi xogay faadimo ka xumaatay nabigay u timid calayhi salaatu wasalaam nabigay arrintii u sheegtay hadda waa sidaas bay tiri caaisha nabiga ilaahayo
nabigu markaasu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam quulii lahaa sadaqti u dheh horta marka koobaad run baad sheegtay rasuulku adigoo macnaha waxa weeye hooyaday iyadoo thayiba ah buu guursaday adigana adigoo gabara buu ku guursadoo nin soo marin laakiin rasuulku markuu hooyaday Khadiija guursanayay nabigu wuxuu ahay bikrun macnaha hore uma soo guursan asaguba adiga Caaisha markuu ku guursanayana nabigu asagoo hore u guursado thayib camal lamida buu ku guursaday fa bikaaratu rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam khayrun min bikaaratik nabi Muhammad oon guur soo marin oo hooyaday ku bilowday ayaa ka fadli badan midda adiga aad iigu faanayso ood leedahay hooyaday aniga ka fiican middaas fadli badan ku dhawaalay sidii bay ku dhahday Caaisha markaas bay inta qosashay waxay tiri ku shukri Faadima qofkii cilmigan iyo jawaabtan ku soo sheegay Imaam Sharqaawi wuxuu yiri dumarka caalamka waxa ugu fadli badan Maryama bintu Imraan waxa ku xiga Faadima bintu Rasuulillah sallallahu alayhi wasallam waxa ku xiga Khadiija haddana Caaisha ku xigta buu yiri marka dumarka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam oo ka geeriyooday waxay gaarayeen baa la yiraahdaa tiradaan hadda noo soo socota عن 9 نسوة وفاة المصطفى خيرنا فاخترنا النبي المقتفى صلى الله عليه وسلم نبينا عليه الصلاة والسلام سوجاتك أو كدنت إنمسي هايين هذا كتاب كان ودرسي أني اللحات كتاب كان عقيدة العوام أو سجارات بنكو دحجرناه كتاب كان وحدوكتهم ودن كان الصومالية مركز الآخرين أيوه قصيدهان باب الله حفظي جري وانا كتاب عقيدة يسيرة ددك واميريان ويحفظان الفاديس الله يا الله يا الله اغفر لعبد قال يا الله يقول كحفظيه عن 9 نسوة وفاة المصطفى خيرنا فاخترنا النبي المقتفى عائشة وحافصة وسودة صفية ميمونة ورملة هند وزينب كذا جويرية للمؤمنين أمهات مرضية سداس الله حفظ جري عن 9 نسوة وفاة المصطفى داس ومبتدئ جار مجرور كخبر كيسي جار مجرور كخبر دعي ومشى الفيوه كليه وأخبروا بظرف أو بحرف جر ناوين معنى كائن أو استقر وفاة المصطفى مصطفى أوفسجيسو عن 9 نسوة سقال ضمر حقيت بوكاهار نبي محمد سقال زوجو كجيريودي عليه الصلاة والسلام خيرنا والدور قليي سقال كودا فاخترنا النبي نبي جيبي دورتين نبي قاسو المقتفى لراد راعي وفاة المصطفى مصطفى أوفسجيسو عن 9 نسوة سقال قبلود حقيت بوكاهار نبي محمد سقال حاسبو كدنت سقال كودا خيرنا ولا دور قليو اما دورت الهي يا الرسول كيس يا قرق آخره اما دورت النبي محمد بقى الدنيا دورت بالي اما الدنيا دورت يا قروح ديدا والنبي محمد هايدين فرو اما دورت الهي يا الرسول كيس يا دارت آخره مركاسي فاخترنا دورتين النبي نبي قاسو المقتفى اللي رات راعي نبي محمد بيدورتن عليه الصلاة والسلام سقالك مركا النبي محمد دورت عليه الصلاة والسلام مقعود وحا لك ليرهدا عائشة رضي الله عنها وحفصة بنت عمر وزودة بنت زمعة وصفية بنت حيي وميمونة قبضا ميمونة ليرهدو ومقعد ميمونة بنت الحرث اللو يقانو ورملة إيا قبض الرملة ليرا وأم حبيبة رملة بنت أبي سفيان با ليرا هذا هند قبض هند ليرا هذا وأم السلامة هند بنت أبي أمية أيا اللو يقانا إيا وزينب قبض الزينب ليرا هذا كذا وحا لمدة جويرية أيا لمدة هو قبض جويرية ليرانا قدر إلا الزوجات كان نبي كمتها عليه الصلاة والسلام جويريانا gabadha la yiraahdo ku dar weeyaan waxa sidaas oo kale juwayriya gabadha la yiraahdo juwayriya
kadaa sidaasoo kaleeto waxaa lamida juwayriyatun juwayriye ayaa lamida weeyaan oo markaa waxa weeye zawjaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam juwayriya ayaa ka mida bintulxaras gabadha iyadana loo yaqaano lilmu'miniina ummuhaatun wa kulluhunna usoo qadaro dhammaantood ummuhaatun hooyooyin weeyi hooyooyinkaasoo lilmu'miniina mu'miniinta u sugnaadeen mardiyatun wa kulluhunna dhammaantood mardiyatun waa kuwa laga raadi noqday kulligoodba waa laga raadi ahaadayo ilaahay baa raadi ka noqday marka zawjaadkan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam adduunyada iyo aakhirada ayaa horta waxa weeye loo kala doorgeliyey ilaahay subxaanahu wa tacaala sida qur-aankaba uu ku caddeeyey zawjaadkan waxaa la yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu ilaahay siiyey barwaaqada badan markuu nabiga ilaahay siiye baa la yidhi oo waxa weeye dagaalkii axzaab nabiga iyo asxaabtiisu markii ay guulaysteen sala allahu calayhi wasalam nimankii reer banu qurayda ahaa iyo waxa weeye laga adkaaday oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ou helay baa la yidhi nasri fara badan markii ou helay axzaab ilaahay kala geeyey qurayda iyo nadiir iyo nimankaa fadxi laga helay zawjaadka nabigu waxay u maleeyeen nabiga hadda barwaaqo fara badan baa soo gasha bay dheheen markaasay nabiga u yimideen markaasay nabiga ku dheheen calayhi salaatu wasalaam banaatu kisra wa qaysar fi lxulaa waalxulal wa naxnu calaa maa taraahu min alfaaqati waaldayqati yaa rasuula allah nabiga ilaahayow waa nimankaa boqorrada ah oo waddankaa ruum iyo furus iyo kade boqorra madaxda u ah gabdhahooda waad u jeeddaahoo dahabka barwaaqada guryaha ay ku jiraan baad u jeeddaa annaguna dhibaato iyo masaa'ib baa mar walba macnaha faaqo iyo cidhiiri nolol xumo iyo baan ku jirnaa rasuulka ilaahayo waa nolosheennu nolol fiican in laga dhigo arrintan wax laga beddelaa markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam arrinta iyo adduunyada ay weydiinayaanoo ka murugooday ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aayad qur-aan aayadda 28 ee suuratul axzaab buu ilaahay nabiga ku soo dejiyey ilaahay baa nabiga wuxuu ku yidhi yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunyaa nabiga ilaahayow dumarkaad qabto waxaad ku tidhaahdaa haddii aad tihiin kuwa adduunyada birbirkeeda doonaya iyo wasiinataha dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda fatacaalayna umatickunna wa usarrixkunna saraaxan jamiila haddaad adduunye xujadiinnu ay tahay iyo adduunye doon anugu nabi ilaahay baan ahay diintaasaa la ii soo diray waa iska kiinsiidaynayaahe kaalaya ku dhabaa la yidhi umatickunna wa usarrixkunna saraaxan jamiilan laakiin haddii aad tihiin kuwa doonaya ilaahay iyo rasuulkiisa iyo waddaara alaakhira daartii macnaha dambayday ilaahay kuwa doonaya iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro haddaad tihiin intaa kuwa macnaha raba oo arrintiinnu ay tahay ilaahay iyo waxa weeye aakhiro fa ina allaha acadda lilmuxsinaati minkunna ajran cadiima markaasay aakhiradii doorteenoo waxay dhaheen ilaahay baan doonaynaa rasuulkiisaan rabnaa oon doorannay arrintaas halkaasay macnaha ka bixiyeen weeye marka qisooyinkaas weeye qisada laga hadlayaahi wuxuu ilaahay subxaanahu wa tacaala marka arrintaasay macnaha iyagu ay doorteenoo nabi moxamed bay doorteen aakhiradii bay doorteen ilaahay bay doorteen daartii aakhiray doorteen nabigu marka calayhi salaatu wasalaam 9 ayuu nabi moxamed calayhi salaatu wasalaam ka geeriyooday hadda nabigana calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuxuu macnaha nabigu marka 9 adduunyada uga dhintay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam nabiga taqyiirkaasu asagoo khaas ku yaha baa la yidhi in uu faaruqo dalaban lidunyaa iyo wal iqaamati macahu dalaban lilaakhira waajib ay ku ahayd nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu guursado 4 iyo ka sii badan isaga waa u bannaaneed li'annahu ma'muunun min aljawr laakiin ziyaadada ka bacdi waxaa la yidhaahdaa ziyaadada nabiga waa laga xarimayo hadda aayad kaleeto oo macnaha waxa weeye isla suuradda lagu caddeeyey ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi laa yaxillu laka annisaa'u min bacdu walaa an tabaddala bihinna min aswaajin walow acjabaka xusnuhunna baa nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam laakiin taa nafteeda waxaa la yidhaahdaa
kabacdiya waxaa lagu nasaqay aayaddan kaleeto isla suuradda ku jirto ilaahay uu leeyahay yaa ayuha annabiyu innaa axlalnaa laka aswaajaka allaatii aatayta ujuurahunna taasaa kabacdi lagu sii nasakhay weeye marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa weeye 9 zawjo ayuu nabiga suubani ka geeriyooday asagoo qaba calayhi salaatu wasalaam nabigeenna 2 intuu noolaybayba hadda dhinteenba khadiija nabigu intuu noolaybay dhimatay nabigeenna sidaasoo kaleeto calayhi salaatu wasalaam zawjada la yidhaahdo zaynaba bintu khusaymana nabigu intuu noolaybay dhimatay laakiin 9koodan kaleeto nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka geeriyooday nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaha waxyaabo badan ilaahay ku khaas yeelay baa jira waxyaabaha ilaahay ku khaas yeelay baa dhowr nuuc loo qaybiyaa qayb waxaa la yidhaha mubaaxaad ayay takfiifaad waxyaabo nabiga ilaahay u fududeeyey maalan soonka annagu inaan xidhiirino habeen iyo maalin oo qofku uu macnaha isku daba xiro habeenka uusan waxba dhadhamin nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam laakiin nabigu waa samay jiray maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaamna la mid maaha qof wax cuna oo waxaba awooddiisa ilaahay siinayay waxaa ka mid a nabigu inuu bicilmihi shayga ku xukumo oo naftiisa u marakaco carruurtiisa u marakaco cadowgiisa ku dul marakaco shayga uu sheegtay isagu iskaga marakaco arrintaasoo dhan nabiga ilaahay u fududeeyey nabi moxamed bay khaas ku tahay calayhi salaatu wasalaam qof kale hadduu dacaamkiisa u baahdo nabigu inuu qaadan karo qof kale ay wujuub ku tahay nabiga inuu siiyo nabigay khaas ku ahaad nabigu hadduu hurdo calayhi salaatu wasalaam hurdada weysada waa ku burtaa laakiin nabi moxamed ka buri mayn laakiin maxaa yeelay indhihiisa hurdaye qalbigiisu nabiga hurdin maayo calayhi salaatu wasalaam qaybta labaad nabiga waxyaabo laga xarimay baa jira oo nabi moxamed khaas ku ah sadaqatu tadawuc sadaqadan xataa caadiga ah iyo midda kale midna nabigu qaadan maayo waa laga xarimay nabigu inuu wax qoro ama shicir akhriyo waa laga xarimay dadka xoolahooda inuu u indha taago waa laga xarimay isha inuu wax ku khiyaano hadda marnaba khiyaano dhanba waa ka mustaxiilba macnaha kama annagaba nooma banaana laakiin nabigana waa ka mustaxiil maba ka dhacaynba qaybta saddexaad waxyaaba nabi moxamed ilaahay waajib gooni uga dhigay oo lagu khaas yeelay sida salaatu duxada watarka udxiyada cadaga salaad walba marka la gelaya la cadaysado nabiga waajib bay ku ahayd asagay khaas ku tahay mushaawarada oo amar lagu siiyey munkarka oo la dooriyo hadduu indhaha saaro wa in khaafa xataa haba ka baqa dhib inuu ka yimaade qaybahaasoo dhan baa ka mid oo nabiga khaas ku ahaa calayhi salaatu wasalaam qaybta afraad alfadaa'il baa la yidhaah waa fadaa'il dheeraad nabi moxamed ilaahay u siiyey waxaa ka mid a nabigu nikaaxa uu samaynayo cibaado uu ahaa calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuxuu ku karaameeyey ma bannaana zawjaadkiisa in la weydiiyo ilaa min waraa'i xijaab in wax laga weydiiyo maahan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuxuu ku fadilay wuxuu ka yeelay khaatamunabiyiin baa laga yeelay owlaadda nebi aadam oo dhan sayidkoodii baa laga yeelay ruuxa ugu horreeyo qabriga qiyaamada ka soo bixi doona baa nabiga laga dhigay qofka ugu horreeyo albaabka jannada garaaci doono ilaahay ka dhigay qofka nabiga ugu horreeyo shafaacada bilaabi doona nabi moxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam midka ugu horreeyo laga aqbalayo shafaacada nabi moxamed buu ilaahay ka dhigay ummadiisa ummadaha midii ugu khayrka badneed buu ilaahay ka dhigay sharcigiisa mid weligii jirayoo la nasaqayn buu ilaahay ka dhigay mucjizadiisa nabi moxamed waa mucjiza daa'ima nabi walba mucjizadiisii way dhammaatay laakiin midda nabi moxamed ma dhammanayso calayhi salaatu wasalaam dhulkoo dhan ilaahay wuxuu uga dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam masjid oo markaa ciiddii meel walbood ka soo gaarto aad ku tukan karto hadday meeshu daahir taha weeye qaybahaasoo dhan iyo ka sii badanba nabiga fadaa'il ou lahaa calayhi salaatu wasalaam oo ilaahay uu siiyo weeyaan tayamumkan ciidda lagu booraysanayo shareecada nabigeenay khaas ku tahay sala allahu calayhi wasalam nabiga ilaahay wuxuu u soo diray insiga iyo jinniga iyo xataa almalaa'ika makhluuq oo dhan ayuu nabigu nabi u ahaa laakiin ummadihii horeeto ambiyadii horeeto nabi walba qayb gooni ah iyo meel gooni ah baa loo diri jira weeye fadaa'il badanoo marka sidaas oo waxaa jirta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ilaahay uu ku khaas yeelay nabigeenna zawjaadka uu ka geeriyooday marka waa 9kaas weeyaan midda ugu soo horrayda waxaa la yidhaahdaa caaisha radiallahu canha hadda ummuna caaisha ilaahay raadiha ka noqdee zawjaadkii nabigeennu ka geeriyooday calayhi salaatu wasalaam
ay macnaha ka mid tahay weeyaan waana gabar aad iyo aad u fadli badan baa la yidhaahdaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabigii aad u jeclay baa dhalay caaisha abibakar sidiiq baa dhalay bil soonfur baa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu xiray baa la yidhaahdaa iyadoo 6 sano maraysa ama 7 sano cumrigeeda ayuu sayidina abubakar uu ku xiray nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo 9 sano jirta nabiga makka lagula xiray madiina markuu u soo wareegay ayaa ummuna caaisha iyadoo 9 jira loo gurigeeyay sallallahu alayhi wasallam 18 sano ummuna caaisha iyadoo maraysa ayuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ka geeriyooday gabdhaha uu qabo gabadha ugu jeclaa ayaana lagu tilmaamay halka gabar oo iyadoo nin hore u soo guursanin oo nabigu guursaday ahayd baa la yiri ummuna caaisha radiyallahu anha hadda gabadhaani waxay ahayd gabadhii ku xigtay qadiija ilaa waxay geeriyootay sida mashhuurka ah khadiija radiyallahu anha nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay ka geeriyootay baa la yiraahdaa sanadkii 10aad bicfada markay macnaha 10 ay ahayd ay macnaha geeriyootay weeyaan bicfada markay 10 ahayd sanadkii 10aad sanadka waliba waxa loogu magac daraa caamul xusni baa la yiraahdaa sanadkii macnaha waxa weeye murugadana waxa loogu magacaabay nabigeena calayhi salaatu wasalaam qadiijo aad u jeclaa iyo Abu Daalib oo asagana gaalada ka difaaci jiro nabiga soo koriyay labadoodaas baa wada geeriyooday sanadkii 10aad bil Ramadaan way isku xigeen baa labadoodu 3 habeen baa u dhaxayday baa xataa la yiraahdaa labadoodii markay geeriyoodeen gaaladii baa nabiga soo haweysatay ilaa awal labadoodan baa looga baqay nabigu markaasuu aad u murugooday calayhi salaatu wasalaam sanadkaas waa sanadkii 10aad oo 10 sano rasuulku oo rasuul ahaa calayhi salaatu wasalaam nabiguna calayhi salaatu wasalaam 50 sano cumrigiisa oo marayo waxaa geeriyootay gabadha la yiraahdo Khadiija oo cumrigeedu marayo 65 sano magaalada Makka ay ku geeriyootay baa la yiraahdaa sanadkaasna caamul xusni ayaa loogu magac daraa bil Ramadaan bay geeriyootay nabigu marka calayhi salaatu wasalaam gabadhii ku xigto guursado oo macnaha gabadhii Khadiija ku soo xigtay waxay ahayd baa la yiri ummuna caaisha radiyallahu anha hadda caaisha nafteedu gabar aad u fadli badan oo fadligeeda iyo wanaageeda aan la soo koobi karin bay ahayd caaisha ilaahay raadiha ka noqday gabdhaha nabigu qabo midda ugu cilmiga badan inay ahayd baa la tilmaamaa macnaha waligeen misla maanan aqoon illa ay saxaabiga ila Abdullah Abi Musa al-Ash'ari baa wuxuu yiri ma ashkala alayna ashab rasuulillah hadithun qad weligan xadiis ma aanan garaweyn illa xadiiskii aan aqoon oo mugdi naga galo fasalna Aisha su'aalayni fawajadna illa hadan su'aalno wajadna cindaha minhu ilma xadiiskii la weydiiyaba cilmigiisii dadka u sheegaysaaba waa gabadhii nabigu uu yiri calayhi salaatu wasalaam cilmiga ha laga barto rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam nabiga ba yiri cilmiga ha laga barto ayaduna waxa la yiri waxay dhihi jirtay ummuna Aisha gabdhaha waxa ugu wanaagsan gabdhaha la yiraahdo ansaaru rasuulillah maxay la gabdhahaas wax barashada kama xishoodaan diinta inay fahmaan kama xishoodaan macnaha qofku hadii uu san wax aqoonin waxa la yiraahdaa caafimaadka aqoon la'aantu waa macnaha miftaaxeedu cilmiga waa su'aal iyo weydiin baa la yiri waa shaygaad garaweydo dadka inaad weydiiso weeyaan laakiin hadii aad la baqdo ama aad la aamusto baa la yiri hadda mar walba shayga sidii buu kaaga maqnaanaya marka ummuna Aisha waxay dhihi jirtay gabdhaha waxa ugu fiican gabdhaha la yiraahdo nisaa'ul ansaar in ay wax bartaan kama xishoodaan oo diinta ay fahmaan ee mar walba waxay garan waayaan way baadi goobaan bay tiri ummuna Aisha marka waa zawjadii labaad oo markii Khadiija geeriyootay ka bacdi gabadhii ugu soo horeyday oo nabigeenu guursada baa la yiraahdaa calayhi salaatu wasalaam waa zawjaadka marka nabi Muhammad calayhi salaatu wasalaam oo hadda aan ka hadlayno waxa weeye ummuna Aisha ugu soo horeyda kuwa uu ka dhintay sagaalkii markii la tiriyo midda labaad wa Xafsatun weey Xafsa ayaa la yiraahdaa Xafsa ayaa loo yaqaanaa weeyaan Xafsa waxa dhalay saxaabiga la yiraahdo Sayyidina Umar ibn Khattab ayaa dhalay baa la yiri Xafsa waxa dhalay Sayyidina Umar ibn Khattab ama macnaha Umar al-Faaruqna waa la yiraahdaa nabigu bil Shacbaan oo hijradu ay macnaha waxa weey ay marayso
soddon bil laga joogo hijradii soddon markii laga joogo bilood ayuu guursaday nabigu calayhi salaatu wasalaam nabigeenna calayhi salaatu wasalaam mar bay hadal sirah ay macnaha faafiday markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam furay baa la yidhaahdaa hadda rasuulkeenna guurka uu guursanayo iyo haddii waxa weeye gabadhiisa uu nin u guurinayo waxay ahayd waxyun min allahi waxaa nabi moxamed waxyi loogu sheegin ma samay jirin calayhi salaatu wasalaam markaasuu nabigu gabadhaa markii uu furay malaku jibriil baa u yimid baa la yidhi markaasuu wuxuu ku yidhi raajic xafsata fa innahaa sawaamatun qawaamatun wa innahaa zawjatuka fi ljanna yaa rasuula allah waa gabar soom badan oo salaatuleyl badan jannadana zawjo kuugu noqonaydee nikaaxaaga u soo celi baa la yidhi rajca hadda rajcada sida diintana lakugu caddeeyey marka la samaynayo ama qur-aanka ilaahay lagu caddeeyey ama axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam waa markii ay shareecada nikaaxiina cadadkiisii dalaaqii wax kaaga laaban yihiin ciddadiina aysan dhammaanin laakiin marka hore hadduu yidhi saddexaan ku furayba hadduu yidhi oo cadadba uu sheego wax dambe soo ceshiya ma jiraan haddii uu yidhi hal aan ku furay ama labaan ku furay laakiin ciddadiiyaa dhammaatay ciddadii markay dhammaato kabacdi waan soo ceshaday la yeeli mayo laakiin binikaaxin jadiidin in mar kale lagu xidho ay shareecadu ogosha iyadoon xataa nin soo marin haddii marka hore wax u laabnaayeen ee ciddadii dhammaato ou yidhaah waxaan doonayaa dhahaan inaan hadda isku laabanaan doonaynaa haddaa laysku nikaaxin karaa weeyaan calaa xaasil nabiga calayhi salaatu wasalaam soo cesha baa la yidhi gabadha saddexaad waxaa la yidhaahdaa zawda bintu zamca nabigu sanadkii tobnaad ee nabinimada ayuu guursaday wiil ou dhalay adeerkeed baa awel qabi jiroo layidhi assakraan ibnu camar oo isaguna soo islaamay markaasay xabash u wada hijroodeen markau dhintay saxaabigii qabay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam guursaday sawda waxaa la yidhi markay da'deedu weynaatay ay ka baqdeen nabigu inuu furo calayhi salaatu wasalaam ama nabigu inuu furo ayuu doonana aqwaasha qaara soo qaadatay si kastoo tiraaba gabadhaasu nabiga calayhi salaatu wasalaam deris mar walba inay la ahaato oo nuurka nabi moxamed ay urursato siday u jeceshahay ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qof la rafiiqay waaba liibaanay nabi moxamed qofkii rafiiq la noqday asxaabtu xataa candhuufta ou sidaa nabigu iskaga tufo ay gacmaha inta u dhigtaan ay wejiga marsan jireen calayhi salaatu wasalaam gabadhaa nabigu markii nabiga inuu furo bay ka baqda baa la yidhaahdaa markaasi waxay tiri nabiga ilaahayow aniga habeenka aan qismada u leeyahay inaad ila hoyato caaisha bintu abibakar baan ugu daray habeenka ayada la joog laakiin waxaan doonayaa adduunka intaa ku nooshay inaadan hal marna i furin nabiga ilaahayow calayhi salaatu wasalaam nabiguna wuxuu yidhi marnaba anuu ku furin mayo iyadoo asagoo qaba ayuu nabigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam isagoo qaba iyadoona waktigii sayidina cumar madaxweynaha ou ahaay ay nabi moxamed kabacdi ay dhimata baa la yidhahdaa gabadha afaraad oo nabigeenu ka geeriyooday safiya bintu xuyayi baa la yidhaahdaa safiya bintu xuyayi ibni akhdab nabiyullaahi haaruun ayuu abtiriskeedu sii maraa nabiyullaahi muusa ayaa adeer ugu aadan nabi moxamed calayhi salaatu wasalaam baa qaba waa gabadha la yidhaahdo nabi baa waalid u ah nabi baa adeer u ah nabi baa qaba gabadha la yidhaahdo waa safiya oo nabi moxamed qabay calayhi salaatu wasalaam aabbaheed wuxuu ahay nimankii gaalada ahaa oo reer banu nadiir oo dagaalkii axsaab hadda aan uga soo sheekaynay oo la dilay buu ku jiri dadkii la dilay oo 600 gaaraya buu ku jiri aabbaheed waa gaal asagoo ahaa la dilay nabi moxamed baa guursadoo la yidhi adiga oon bay kugu habboontahay gabadhaani maalin baa waxaa u soo galay gabadha la yidhaahdo ilaahay raadiha ka noqdee waxaa u soo galay caaisha iyo xabsa oo lala qabo markaasay dhaheen annagu hadda nabigan qaraabo la nahay dumarkiisiina waa nahay laakiin adiga waan kaa fiicannaha baa la yidhi waa loo faanay adiga hadda waa kaasoo waxa weeye gabar waxaa tahay baa la yidhi xagga dhinacaas kaleeto iyo yahuudda xaggeeda gabar ku aftirsanaysa baa tahay weeyaan nabigu markuu u yimid buu yidhi calayhi iyadoo oynaysuu nabigu u yimid baa la yidhi markaasuu yidhi maxaa dhacood la murugaysantood la oynaysaa nabiga ilaahayow arrintaas baa dhacday bay tiri nabigu markaasu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaad ku tidhaahdaa aniga aabbahay waa nabi haaruun adeerkay waa nabi muuse wa zawjii muxammedun sala allahu calayhi wasalam
zawjkayguna waa nabi maxamed intaasoo darajo ilaahay i siiyey waxba ha ii faaninina ku dheh buu yidhi bil ramadaan bay dhimata baa la yidhi sanadkii kontonaad ow ithnatayn zamankii mucaawiyo qubuurta baqiic baana lagu aasay gabadha shanaad oo nabigu ka geeriyooday maymuuna bintulxaras baa la yidhaahdaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam gabadhan maymuuna la yidhaahdo rasuulku calayhi salaatu wasalaam sanadkii wuxuu guursaday bishii shawaal buu guursaday sanadkii 7 nabigu asagoo cumro xarman sida jumhuurtu u badan yihiin cumratul qada ama waxaa la yidhaha markaa muxrim ma ahayn hadde macnaha ma xarmanayn waxbana waa la yidhaahdaa nabigay arrintaasu khaas ku aheedna waa la yidhaha ilaa qof muxrimana wax guursado looma ogolayna gabadha magaceeda waxaa la odhan jiray barra zaynaba bintu jaxshina barraa la odhan jiray labadoodaba nabiga magacii hore ka bedelay oo u bixiyey maymuuna iyo zaynaba u kala bixiye baa la yidhi waxay ku dhimatay meesha la yidhaahdo sarfi meesha ama sarafa la yidhaahdo waa meeshii nabigu calayhi salaatu wasalaam oo macnaha kula aqalgalay weeyaan waa meel tanciim u dhow halkii ayaana lagu aas gabadhan waxaa la tilmaamaa in ay ahayd maymuuna bintulxaras cabdullaahi ibni cabbaas habaryartii gabadhii ugu dambaydoo nabigu guursado iyo dumarka nabiga oo qabay gabadhii ugu dambaydoo dhimatana iyaday ahayd baa la yidhi gabadha lixaad oo nabigu ka dhintay calayhi salaatu wasalaam ummu xabiiba ayaa la yidhaahdaa magaceeda rasmigaana ramla binti abi sufyaan waxaa dhalay abu sufyaan sakhar ibnu xarbi ninka la yidhaahdo oo dadkii nabiga aad u dhibi jiray ku jiray laakiin kabacdi soo islaamay ninkeedii la odhan jiray cubaydillaahi ibni jaxshi ay waddanka ardul xabasha ula hijrootay hijradii 2 markaasi u dhashay xabiibata halka ayuu nasaarta kirishtaanku ku biray ninkaasu diintu ka baxay ayaduna diintiibay ku sugnaatay nabigaana calayhi salaatu wasalaam camar ibnu umaya u diray oo najaashi buu u tag yidhi gabadhaa ha laygu xidho nabigu isagoo ka maqno halka ay joogto ardulxabasha wakiil buu samaystay oo nabiga waa lagu xidhay maharkeedii najaashi baa bixiyey 400 diinaar baa la siiyey khadiijana hadda waanay ka soo sheekaynay macnaha ilaa 2 qowl baa ku sugane mar aqwaash qowla baa wuxuu oranayaa ilaa 20 qaalmood oo geela ayaa maharkeeda laga dhigaba nabigeena calayhi salaatu wasalaam caqdigeeda gabadhan waxaa tawaliyo nabiga ku xiray Khalid ibn Zaid oo weli uu ahaa Khalid ibn Saciid ibn al-Aas nin la yiraahdo adeerkeed baa dhalay baa la yiraahdaa sanadkii 44 markay maraysay hijradu ay geeriyootay baa la yiri ummu xabiiba gabadha 7 oo nabigu ka geeriyooday waxaa loo yaqaanaa ummu salamata hinda binti abi umayya ibn buqiira nabigeenu calayhi salaatu wasalaam aakhiru shawaal buu guursaday baa la yiri calayhi salaatu wasalaam nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhan la yiraahdo ummu salama la yiraahdo markii uu soo doonay oo ninkeedii geeriyooday oo nabi maxamed soo doonay calayhi salaatu wasalaam waxay tiri nabiga ilaahay waa ku soo dhawaynayaa laakiin 3 ciladood baa igu sugan anigu waxaan ahay gabar masayr badan sidaa darteed nabi maxamed waxaan ka baqayaa inaan ku dhibaateeyo oo anigana halka cuquuba iga timaado aniga waxaan ahay bay tiri gabar caruurley ah hadday gabar ilmooleeyana nabiga ilaahay inaad ku dhib mudataan ku diidaya meeshaan dadkii awliyadayda ah qof kama joogo aqwaasha qaar waxay ku dartay gabar da'weyn baana nabigu waa u jawaabay wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam haddaad da'weyn tahay amba waa da'weyna haddaad ilmo leedahay ilmahaagu waa ilmaha nabi maxamed oo kale calayhi salaatu wasalaam masayrka aad ka baqayso in aad igula dhaqmi weydo ilaahay baan kaaga baryayaa in uu kaa madoobeeyo ayuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka aad tiri qof aniga awliyadaydii bixin lahay kamida meeshan ma joogana waxaan anigu macnaha rajaynayaa buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri falaysa ahadun min awliyaa'iki yakrahuni qof kamida dadka waliyaalkaaga ah oo qaraabadaada ah oo annabi maxamed inuu ku guursado koonaya maba ku jira buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii dambe nabigu sidaas ku guursaday salawaatullaahi wasalaamu calayhi khilaafadii waxay dhimatay mucaawiya yaziid bin mucaawiya baa la yiraahdaa gabadha 8aad oo nabigu ka geeriyooday zaynaba bintu jaxshi baa la yiraahdaa zaynaba bintu jaxshi barra la dhihi jiray nabiga u bixiyay calayhi salaatu wasalaam zayd bin xaarisa qabi jiray markii uu furay ayuu nabigu guursaday calayhi salaatu wasalaam
hadda gabadha waxa weeye Zaynab la yiraahdo gabdhaha kale nabigu qabo waxay ugu faani jirtay baa la yiri adinka aabayaalkiina nabi Muhammad idinku xiray laakiin wa inna allaha ankaxani iyaahu min fawqi sab'i samaawaat laakiin aniga nabi Muhammad wahyi baa laygula xiray aabaha iyo hooyada iyo qaraabo kale aabaha iyo adeerka iyo qaraabo kale midna nikaaxiga ma tawallin ilaahay baa nabi Muhammad u waxyooday gabadhaas waa nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaah baa wahyi ugu xiray beetir wahyi baa ilaahay ugu xiray sallallahu alayhi wasallam nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaas baa marka loo tilmaamaa zawjaadkiisa weey zawjaadka nabiga qaar kamida baa nabiga waxay u dhaheen ayuna asra'u bika luhuqan mideeneeba ugu degdeg badan in ay ka ku haleesho markaasuu yiri midii idinkugu dheer xagga gacanta macnaha Zaynab bintu Jahsh midda xagga gacanta iyo sadaqada iyo sidaas oo kale idinkugu macnaha badida weeyaan ummuna Aisha markay gabadhan ka hadlayday la yiraahdo Zaynab waxay tiri baa la yiri gabadha xagga darajada nabi Muhammad agtiisa manzila igula siman bay ahayd weligay gabar xagga diinta Zaynab ka khayr badan ma arag oo ilaahay uga cabsi badan oo ka run sheeg badan oo ka qaraabo xiriirin badan oo ka sadaqa badan Zaynab bintu Jahsh amma Zaynab bintu Khuzaymo oo nabigu intuu noolaa dhimatay calayhi salaatu wasalaam gabadhaas waxa loo oqoo jiray ummul masaakiin ayaa loo oqoo jiray masaakiintay aad u qoodi jirta baa la yiri gabadha marka la yiraahdo Zaynab bintu Khuzayma la yiraahdo nabi Muhammad calayhi salaatu wasalaam 2 bilood ama 3 bilood ay la nooleed ka bacdina waaba ka dhimatayba calayhi salaatu wasalaam janaazadeedana nabi Muhammad baa ku tukaday salawaatullaahi wa salaamu calayhi qubuurta baqiic ayuuna nabigu ku aasay salawaatullaahi wa salaamu calayhi ayadoo gaartay ilaa 30 sano nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka zawjadiisa sagaalaad oo sagaalku ka dhinta ugu dambayda Juwayriya bint al-Harith baa la yiraahdaa Juwayriya bint al-Harith waqa'ad yawm al-Muraysi fi sahm Thabit ibn Qais ibn Shimas marka abu macnaha ku kitaabay sagaal awqiyo dahab ah faadaha anhu wa tazawwajaha barra ayaa iyadana la oran jiray nabiga u bixiyay calayhi salaatu wasalaam Juwayriya u bixiyay gabar aad u qurux badan bay ahayd ummuna Aisha waxay tiri gabar ka qoomkeeda uga baraka badan gabadhan ma aan ogin bay tiri dhammaan marka zawjaadka nabi Muhammad guursaday oo dhan gabadhii nabi Muhammad guursaday qof kale uma banaana waa ummahatul mu'miniin xagga ixtiraamka xagga nuuca ixtiraamka iyo guurkeeda inaysan weligeed ku banaanay arrimahaas oo dhan hooyadii mu'miniinta noqonayaan waa marka sagaal hadda sagaalkooda nabigu ka dhinto hadda aan soo sheegnay waxaa la yiri markii la yiraahdo siday u kala horeeyeen guurka nabigu oo guursaday calayhi salaatu wasalaam Khadiija horta ugu horeeyay Khadiija intuu qaba nabigu gabar kale ma guursanin ka bacdi waxa ku xigay Sawda ama waxa ku xigay baa la yiraahdaa Aisha labadaas la isku khilaafa ka bacdi waxa ku xigay Hafsa Zaynab ku xigtay bint Khuzayma Salama ku xigtay gabar la yiraahdo Juwayriya ku xigtay Rayhana gabar la yiraahdo ku xigtay Ramla ayaa ku xigtay gabadha la yiraahdo oo Habiba ah gabadhaas ku xigtay Ramla la yiraahdo weeyaan Ramla gabadha loo yaqaano ayaa ku xigtay weeyi waa Habiba gabadhii hadda aan ka soo taariiqeynayni waxa ku xigtay Safiya bint Huyay Maymuna bint al-Harith baa ugu dambaysay sidaas ay u kala horeeyeen nabigeena marka calayhi salaatu wasalaam 11 ay zawjaadkiisu gaaraan waa tan la yiraahdo laba intoo noolay bay ka dhinteen waa Khadiija iyo Zaynab bint Khuzayma sagaalna nabigu asagoo qaba ayuu ka geeriyooday calayhi salaatu wasalaam imaam layla al-imaam ash-Sharqawi baa wuxuu yiri waqad maata al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam an 9 Mustafa wuxuu ka geeriyooday 9 zawjo wa aqada ala 15 15 waa guursaday waa nikaaxsaday wajtamaca fi ismatihi 11 ismadiisa waxa ku kulantay 11 wadallaqa 2 sagaalkii marka hadda waa nagii sheegnay imaamka lira al-imaam al-Hafid oo saaxibu mawaahib laduniya sheekha iskale wuxuu yiri wal muttafaq inta la isku raacay
calayhi shayga dushiisa laysku raacay siyarta waxa weeye anna aswaajahu allaati dakhala bihinna walam yudalliqhunna 11 11 markaad maqlayso sidaana looga jeedaa sawjaadkii nabi moxamed calayhi salaatu wasalaam guursaday oo sawjannimo ay u wada kulmeen oo nabi moxamed uusan furin ama waa ka dhinteen ama iyagoo nool buu ka dhintay waa 11 saasaa 11ka looga jeeda 11koodaas 6 ka miduhu waa quraysh carab quraysh ah weeyaan 6daa carabta ah oo qurayshtaa waa khadiija bintu khuwaylid caaisha bintu abi bakar xafsa binti cumar ummu xabiibata binti abi sufyaan waa ramla ummu salama oo hinda loo yaqaano binti abi umaya sawda bintu zamca 6daas weeyaan 4 ka miduna waa carab ee quraysh maaha 4taas waa maxay zaynaba bintu jaxshi maymuna bintu lxarath zaynaba bintu khusayma juwayriya bintu lxarath hal xabana waa israa'iiliyatun israa'iil nimankaa macnaha waxa weeye la yidhaha israa'iiliyiinta la yidhaahdo bay ku abtirsataa ilaa cabdullaahi ibnu salaamba nimankaasu ku abtirsanayay hal gabadhaas waa gabadhe safiya bintu xuyay reer banu nadiir weeyaan walam yadkur rayxaanata min azawjaat wadakaraha min asaraari wa amaa cadduhaa zawjatan laakiin gabadha rayxaan la yidhaha dadka qaar ku daraan markaasi waxay noqonayaan 12 laakiin sida raajixa ma aha taas in lagu daro nabiga calayhi salaatu wasalaam gabdhaha naftooda miman wahabad nafsaha ow khadabaha midda nafteeda u hibayda ama uu doonay laakiin uusan nikaaxsan ama waa nikaaxsaday ee zawjahaan ulama kulmin oo waa macnaha waxa weeye ka dhimatay maalanba way badan yihiin markaa ilaa 30 baa la gaarsiin karaa weeyaan nabigeena guur walba guursanayo wuxuu ku guursanayay waa waxyun min allahi ee sida mustashriqiinta iyo dadka gaalada ay ku hadlaan oo kaleeto oo nabigu shahwaani buu ahaa macnaha damacu ku guursanaya ah taas nabi moxamed lama dhihi karo meel ka dhac bay noqonee oo rasuulka ilaahi calayhi salaatu wasalaam loo gefo nabi moxamed guurkiisu ma ahayn damac iyo sidaa midna ma ahayn bal xigmadda ku jirta adigu sheeg waxa weeye caaisha maahane inta kaleeto sayibaad bay ahaayeen carruur leh qaybo ka mid ahoo badan sida hadda umu salama ka soo hadlayna iyo caaishoo kale ee qadiijoo kaleeto iyo carruur bay lahaayeen marka nabi moxamed calayhi salaatu wasalaam damac uma guursanaynin iyo naftaydu sidaan bay jeceshaa midnaba calayhi salaatu wasalaam nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda lama sinna muxammedun basharun laa kalbashari bal huwa yaaquutun bayna alxajari sala allahu calayhi wasalam nabiga nikaaxiisa waxaa la yidhi laabudda min siiqa walow bilafdi lhiba waa in siiqa loogu dhawaaqo oo nabigu uu yidhaahdo zawajtu nafsii waqabiltu haada laakin fii kayri nikaaxi lwaahibati nafsaha lahu amaa hiya falaa yaxtaaju lahaa weey nabiga zawjaadkiisa ama ummahaatulmu'miniin ha laga hadlo haddii la yidhaahdo qisooyinkooda iyo fadaa'ishoodu way badan tahay laakiin dersigeennaan 6aad ee kitaabkeennaan caqiidatulcawaam oo looga sheekeeyey ummahaatulmu'miniin intaas baan caawa ku soo koobaynaa waxaa noo haray hal dersi waa dersigii 7aad ee kitaabkeennan caqiidatulcawaam dersigaasna insha allahu waxaan uga hadli doonaa nabigeenna adeeradii eedayaalkii abtiyaalkiis habaryarihiisa iyo qaybta ugu dambaydoo ah al-israa waalmicraaj dheelmintii iyo korintii nabiga samaawaadka loo koriyo loo dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam dersigeenna caawa intaasan kusoo koobaynaa ilaahay ha nagu anfaco ilaahay dembigeenna iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo kitaabkana ha noo fuudeeyo hada wabillahi tawfiiq wallahu waliyu tawfiiq wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu